xarunta la socoshada ka hortaga khilaafaadka iyo rabshadaha ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan OCVB ayaa magaalada Ceergaabo ku soo bandhigtay cilmi baaris ay labadii sano ee u dambeeyay ka sameeyeen dhinacyada amniga, cadaaladda iyo garsoorka, adeeg bixinta dawladda, khilaafaadka iyo rabshadaha ee degmada Ceergaabo. علمي باريستان ايا وحا لغو صوبان ديگه هو تيل سناگه مغالا دا عيرگابو وحانا کا صوقايب غلي براساب كوحيگين کا قوبل کا سناگ ما يركا دقم دا عيرگابو يسو دوائيال حل ديبانو ايا غيباها کلا دوان اي بلشا دا دقم دا عيرگابو ما يركا دقم دا عيرگابو اسماعيل حاج نور ايا وغو خرين بفوري دراسة دان علمي باريستا ايا ساميين حارون تالا سعوشا دا كهوردق خلافات كي يرحب شداها لي حكته ضلك هنا يحكي قرآن وقذان دستلك والبا أما قبل والبا هذا هو مانيين رنتي وأنا كم مسيين من كهلك وحين هري الله بواق بالنور تالا بواق سوى أساس من كاسي وحكا إلهيو صدق يتبانك إلشان يتبانك أي خبر مية مركان أنتي ألك أكوف اللذان وحقرت كي دق مدة محاخلدن محاصحن أي ليه إنسان لا نخو بين إنسان وآخر ذوق أركتنا وخذوا إنسان وآصح وأركتنا دي وصح أحمد محمد موسى مدح علمي باريس تهايد على سعوشادة كهورتاق خلافات كيهرب شادة يا محمد أحمد سلوب وواحوين كميدا علمي بارياش هايد داسي ايا وقوه رين بشرحات دير كبحيي قاب كايو سمييين علمي باريس تلوك سمييي دقمد عدر قابو وحن قصع الناصرة محمد وشاقي يا أحمد به معهد كلا سعودك يكهورتاق خلافاتك حرم تيسوين واحي كطال الله هرقيسة معهد كوحو كلية هاي فروع ama qaybo ee garowe iyo muqdisho maadku wuxuu sameeyaa wuxuu ururiyaa aragtida dalka dadka aragtida dadku ay ka qabaan afar shay aragtida ay ka qabaan amniga aragtidooda dhanka cadaaladda iyo garsoorka aragtidooda dhanka adeeg bixinta dawladda aragtidooda dhanka khilaafaadka iyo rabshadaha marka waxaanu sameynaa qiimeynta amniga iyo khilaafaadka degmo kasta oo Soomaaliland ah kadibna waxaan ku soo celinaa inta badan waxa la ilaahay yarahu markay sameeyaan xurursadaan xaq u rusadaan dib ugu soo celiyaan laba sanaayo cilmi baaris ka sameeyney ee degmadan laas Ceergaabo 2013kii iyo 2015kii imkana wixii ka soo baxay cilmi baaristi aan dib ugu soo celinay cilmi baaristaasi ee waxa ku jiri kara shay qaldan iyo shay sax sanba labadaba marka waxaan doonaynaa bal inaan la eegtaano waxaan la joogaa macadka madaxa cilmi baarista Axmed Maxamed Muuse ee isaga inoo faahfaahin doona dabcan wixii ka soo baxay cilmi baarista degmadan ee Ceergaabo marka waxaan doonaynaa inaad nagu soo celisaan bal aragtidiina iyo sida idinku u aragtaan waxa naga soo baxay ayaan doonaynaa dabcan waxaan nidii sax iyo qalad buu ku jiri kara cilmi baarista marka aan sameeyno degmada shan buug baan ka qornaa ama shan warbixin midii waxa waa taas waa qiimeynta amniga iyo khilaafaadka degmada waa Soomaali Soomaali baa ku qoran yahay isagoo ku qoran English ayaanu sidoo kale sameynaa oona kaas waxaanu sidoo kale sameynaa degmooyinka aan ku qabano laba jeer cilmi baarista ama qiimeynta amniga iyo khilaafaadka isbarbardhig baan sameynaa labadii sano ama saddexdii sano aan ku qabanay cilmi baarista ugu dambeyna waxaanu sameynaa cid mashquulka ee madaxda oo kale ee waqtigu uheyn summary ama koobitaan soo koobnay wixii ka soo baxay ilmaristo 6 page ama 7 page ee ku qoran marka waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo faahfaahin doona wixii ka soo baxay ilmaristeena ee madaxa ilmarista ee macadka ka hortaga iyo la socodka khilaafaadka ee Axmed Maxamed Muuse waxaanu sameynaynaa insha Allah muddo aan ka badnayn saacad ama 3 daqiiqo saacad iyo wixii ka hooseeya ayaan idinla wadaagi doonaa labadii sano cilmi baaris aanu ka sameynay degmadan Ceergaabo 2013kii mid baanu ka sameynay 2015kii waxaan ka sameynay cilmi baaris sida maxamed idin sheegana waxaanu eegaynaa dadku sidee u arkaan afar wax dadku reer Ceergaabo sidee u arkaan cadaaladda ama garsoorka sidee u arkaan adeega dawladda hoos bixiyaan sidee u arkaan amniga iyo shaqada biliska say u arkaan khilaafaadka digmada ka dhaca kuwa u badan iyo cid xalisa afartan wax inta badan waxaan qiimeeyay oo kala ka sameeyna dhamaad degmooyinka Soomaaliland ayuu ka sameeyna ujeedada loo sameeyna waxa weeyaan
إن دولة النمذة النسيح وجيستو أمنك كور لاق قاضو وأديك الدولة كور أديك الدولة بحس كور لاق قاضو وشعبك الدولة يسكح حرمة وحصل وآه إن عدالة لو ناتشي سمعته هذا صار كبهرتا علم باريستان أن سمعني لبعض كون يشني طبانكا وحن كوئي إني ذكر عرق أبو سو أركان أمنك أي عدالة أديك الدولة هوسه waxaanu ka sameeyay cilmi baaristan inta waxaanu sameeyay inta u dhaxaysay 3 bisha May ilaa 3 June inta u dhaxaysay ayaanu sameeyay cilmi baaristan xogtan aanu ururinay waxaanu ka ururinay xaafadaha macna xaafadaha dhan man wada tagi kareen laakiin xaafadaha aanu qaadanay waxa kamid ahaa Daalo iyo shacabka iyo October kulmiye Barwaaqo iyo xaafad Soomaal wa xafadii aanu tagnay xogta ka ururinay qaabkan ururinay waxa ahayd guri baan ka bilaabeynay dabana laba guri baa laga boodayay guri kasta oo saddexaad reerku doono noqon kara dhaqaalaha doona bay haysan karaan nin iyo gabadh wuxuu doona ba joogi kara guri kasta oo saddexaad baa la qaadanay marka guri saddexaad la qaato laba guri baa laga boodayay guriga lixaad baa la qaadanay laba guri baa laga boodayay saas loo qaadanay ujeedadana waxa ahayd inay noqoto guriyahan la qaatay إنه متلي كران دقمة العرق بين متلي كران كدي بوحن سؤالها ودين إنه يقف لب أما ددقة لكن كون ستي تبنشر تبنشر روح كير دوا وعروسه ما هذا وده عدالة دي جرسور كي خلاف كوح بضع ورب ما هيو لكن قف ويقف قف ستي تبنشر كون أيان ودي سنة إنه جود أهان ضد كان سؤالها ودين إنه وحها هاين أفر بقولي أفر كتن جوري وحافظها هندي سو شقي كويا لا أيان سؤالها ويديني أفر بقولي كنت كي جوري ستيتن تذكر سؤالها ستيتن قف دمر بهاين تذكر سؤالها ويديني لحية لحدا قفنا رق بهاين تذكر سؤالها ويديني مركز اللي جاي مادة سؤالها وحافظها ويديني واحد شري ورئيسي أنا قال إني تذكر أنا سلين هاي واحد أذبارسان حجارة أما حجال بويهن لي شان قف بان ورايسناي waxaa ku jiray gudoomiyaha bileyska waxaa ku jiray oda dhaqameed waxaa ku jiray xogayaha dawladda hoose waxaa ku jiray gudoomiyaha maxkamada degmada qof iyo qof ganacsada waa dadkan ورايسناي afarta waxaanu ka wareysinaynay hab saddexaad oo xogta ku urna waxa ahayd dood wadareed aan u qabaneynay 17 qof marka dood wadareed waxaan u qabanay 10 dumar ah iyo 10 dhalinyaro ah iyo 10 dadka ka shaqeeya adeeg bixiyasha ah haddii noqoto biyaha haddii noqoto caafimaadka adeeg bixiyasha dhaqtarka 10 qof oo dadka garsoorka bixiya oo isku jiray culimada iyo odayaasha iyo garsoorka dawliga ah waxaan kula wareysanay 10 isku jiray odayaal iyo culimo guud ahaan waxay isku ahaayeen 64 qof 14 kamid dadka dood wadareedka ka qayb qaatay dumar bay ahaayeen 23 kamid dadka dood wadareedka ka qayb qaatay rag bay ahaayeen okay isku soo duub wixii ka soo baxay waa kuwan waxaan ku bilaabayaa dadku say u arkeen amniga iyo amni bixiyasha su'aal baan weydiinay ahayd ma ka warqabtaan in bilays uu joogo degmadiina marka boqolkiiba boqol dadku wixii ka warqabeen in magaalada bilays uu joogo oo saligi bilays ku yaalin ay ka warqabeen dadkii waxaan weydiinay markii dambi dhaco dambiyadu waxay noqon karaan dambiyo madani ah dambiyad waaweyn oo dil iyo wixii la mid ama dhaca iyo dambiyo maxay tolay iyagoo si waaweynayn marka waxa weydiinaa hadii dambi yari uu dhaco madani ah salaahan muran qoys ama muran ganacsi yaad u report gareysaan u sheegtaan u dacwootaan marka sida ka muuqata 178 dadkan wareysana waxa noo sheegay inay bileyska wixii muramada yaryara ay bileyska u dacwoodaan waxa soo raacayay iyaguna dawladda hoose oo inta badan aad ka warqabtaan arrimaha dhulka iyo waxaas khilaafaadka dhulka loola tago waxaanu eegnay rag iyo wax soo raaciye odayaasha marka noqoto dambiyada yaryar maxkamadaha ugu hooseeyay sida dadku noo sheegeen waxaanu u eegnay dadkan dambiyada yaryar bileyska u sheegay marla bay u badnaayeen mise dhadig bay u badnaayeen marka waxa soo baxday inay u badnaayeen inkastoo farq weyn aan u dhaxeen laakiin dadka badankood waxa u badnaayeen dumar yidi bileyskan u report gareyna waxa kaloo dadka weydiinay dambiyada iyagu yaryar sida tuugada oo kale ama muranka qoyska oo kale cidda ay u report gareeyaan
marka boqolkiiba 190 wuxuu ilaahdeen place ka ayay ilaahdeen marka waxa soo raacaysay maxkamada oo odayaashi ka soo hormartay waxana ku xigeeyay odayaashi dumar iyo rag way isleekayeen wax farq uma dhaxeyn marka noqoto in la report gareeyo dambiyada dhaxe dambiyada waaweyn haday noqoto dil iyo kufsi iyo adiga dambiyada dhaawacida waaweyn marka noqoto ayaan dadku nidiyaa u report gareysan waxaad ogaataan cilmi baarisna way isbedeli karta hadii aan ka bixi lahayn ceer gaabo laakiin magaalada gudaheeda hayd samaxda oo dad biliski iyo maxkamadii wixii ku xoogan yihiin marka boqolkiiba 190 marku dil dhaco ama wax weyn u dhaco oo biliska loo report gareynayo waxa soo raacay odayaasha biliska dadka u report gareeyay arrimahan dumarka ugu badnaa mar labaad kii horena dumarka ugu badnaa samaxda marka dumarka ugu badnaa kuwani waa wixii ka soo baxay dood wadeeladii aanu qabanay tusaale ahaan dadka qaar waxay noo sheegeen in marka biliska waxa loo report gareeyo in biliska marka qaar dadka lacag ay weydiiyaan ama shidaal gaariga noogu shubay dhahdaan ama qaar dadka ay weydiiyaan ayaa ka soo baxday dood wadeeladii waxaan noo sheegay gruubkii ahaa kooxdii odayaasha iyo iskugu jiray iyo culimada waxa kale noo sheegay oo noo sheegay kooxda cadaaladda bixisa in biliska marka loo yeedhay dambi baa dhacay inuu meesha tago waxay ku xiran tahay dambiga dhacay nooc uu yahay haduu dil yahay biliska markiiba dadka lacag ma weydiiyaan way tagaan meesha haduu laakiin arin iska yar yahay xaafada is qabsaday ama caruur is leeyahay haduu yahay markaas way markii biliska yidhaahdaan gaariga shidaal ku shubta ama ha laakiin haduu dil yahay dil waxa weeyaan dee waa arin weyn samaxda markay waxay yidhaahdeen dil haduu yahay biliska dadka waxa ma weydiiyaan markiiba iyagaa meesha taga waxa kale noloo sheegay in biliska uu ku dhex milmay bulshada deegaanka waxaa lagu yidhi biliska lama bedbedelo qabaailka deegaanku bay ka yimaadeen deegaankii bay ku dhex milmeen dabeedna markay loo yeedho la yidhahdo waxbaa dhacay kaalaya waxaa dhici karta in haddii in arrintii qabiilku meesha soo gasho shaqadii biliska ay saamayso waa sidana loo sheegay waa wax dhaca madaxa luuxaysa ma wax runa waxaan kaloo dadka weydiinay kalsoonida u badan yay ku qabaan adeeg bixiyaasha amniga dabcan waxaa naqaana amniga waxaa ka shaqeeya biliska iyo odayaasha samaxda marka dadku inkasta biliska ay dhalileeyeen haddana markay noqoto amniga waxa u weyna ka shaqeeya dadku kalsoon yihiin waa biliska waxaana soo raaca odayaasha dooda ku saabsan in biliska dadka ku dhex milmay oo biliska degmada laga bedbedelin ayaan weydiinay taliyaha biliska marka isagu wuxuu ku doodayay wuu qiray in biliska ceer gaaba aan la bedelin oo degmada ay kuwii sagaashamaadkii loo qoray ay weli joogaan wuu nala qaatay laakiin wuxuu raaciyey arrintaasi faa'iido iyo faa'iido darro labadaba yeelan kartaa faa'iido waxay yeelan kartaa haddii biliskii dadku saaxiibba yihiin oo isgaranayaan in waxyaabaha amniga dhaawici kara biliska si fuud ku ogaan karo samaxda laakiin xagga kale marka laga eegana inay dhici karto inay meeshii eex iyo wejigarad iyo wixii ay keento ay dhici karto marka waa arrin faa'iido iyo faa'iido darro labadaba leh inaad biliskaas ku fiicanta inaa mas ama uu kami aan biliska naga bedbedelin degmada dadka waxaan weydiinay maxaad ku aaminteen biliska ama odayaasha maadaama labada ugu kalsooni badan tihiin kalsoonidana maxaa u sal ah marka waxay noo sheegeen tusaale ahaan odayaasha oo kale markay gargaadhaan ama xukun ay ridaan ee xukunka ay fulinayaan odayaashu ma eexdaan dabcan waxuu naqaanaa dee odayaashu marka laba qof xukun loo ridayo labadii odayba wuxuu matelayaa qof samaxda hadhow fulintii baa u fudud iyaga laakiin biliska waxay yidhaahdeen markay fulinta timaado waa markay hadhow arrintu sii adkaato oo cadaalad darro iyo ama eex iyo ama cagajid wax yimaadaan odaygu laakiin xukunka uu riday markiiba iyagu way fulinayaan ayay noo sheegeen waxaan weydiinay waxaad ula tagteen ama ciddaad garta u raadsateen xukun ma soo saartay marka waxay noo sheegeen dadkiidii maxkamadaha waanu isticmaalnay in maxkamadaha 330 aanay soo saarin xukun arrintii loo geeyey maxkamadu kamay soo saarin wax go-aan ah laakiin odayaasha 330 dadku waxay yidhaahdeen arrintii odayaasha aan ula tagnay odayaashu xukun bay ka rideen ama go-aan bay ka gaadheen
هل كان بقول كي بس نحس ضد كل إلهين أرنتي أنا محكمة لها ولا تجني حكم لجمع جارين هذا أنا واحد نسيو الديني كوي حكم بلا جاري حكم كي ملفولي أما وضع حكم كهردو أما حكم الهردي حكم كي قان كي دعي ملفولي مركات ضد بقول كي بقول واحد إلهين قان كي أضيعش جاري وفولي محكمة لها لكن بقول كي بقط واحد إلهين مركي حتى محكمة حكم جاري حكم كي هذا ولي مفرين سمرتن بقول كيف كتن باير انت محكمة لا يستعمل شيء اللي حكم بمحكمة قارين وفلي بقى واحد كيف فهم انه ان ما كان قطف فلنته محكمة لا يدبوا انك هيسته لكن فلنته يفرض هاي وضياش ان حكم الفلية وضياش يفرض هاي واحد كلو ضد كان ورسلني انا ويديني سدا اي او اركان اما كلسونين تلك بكو قبان labada lagu isticmaalka badayahay oo odayaasha iyo maxkamadaha kalsoonida telag bay ku qabaan marka waxa ka soo baxday markay noqoto kalsoonida dadku waxay noo sheegeen odayaasha ugu kalsooni badan yihiin aad ma la socotaan de odayaasha lagu kalsooni 416 dadku wax laadeen kalsooni waxaan ku qabnaa odayaasha dabcan wax meesha ka cad fulinta u badan yaas kala aha odayaasha iska la samade waxa soo raaciye maxkamadaha 416 wax laadeen kalsooni ku qabnaa maxkamadaha waxaan eegnay rag iyo dumar ka kuwa ku kalsooni badnaa adeeg bixiyashan garsoorka markay noqoto oday dhaqameedyada ragga ugu kalsooni badnaa markay noqoto maxkamadahana dumarka ugu kalsooni badnaa intaas kadibna waxa dood ballaaran laga yeeshay isla markaasina su'aalo la iska waydiyay cilmi baarista ku saabsan dhinacyada amniga cadaalada iyo garsoorka qaabka adeeg bixinta dawladda ka hortaga khilaafaadka iyo rabshada gabagabadiina cilmi baaristan magaalada Ceergaabo lagu soo bandhigay waxa soo xiray barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan aan xugurintan hadda ay noo soo celiyeen jawaab ilinti weeye aan daraasad bay sameeyeen cilmi baarista oo laba sanadood oo hore ay noo yimaadeen buugtoodii ay soo qoreen nimankaas ay ka soo qoreen meeshii waa kuwa si sax ah u soo qoreen runtii aad bay ugu mahadsanyihiin aan in laga faa'iideysto oo wixii marka sidii looga hortagi lahaa wixii xun oo dhan aynu ka tashano baa loo baahan yahay ugu dambeyntina waxa ka soo qayb galayaashii munaasabadan lagu soo bandhigay cilmi baarista loo qaybiyay farbuug oo kala duwan kuwaasi oo koobsaday cilmi baarista laga sameeyay degmada Ceergaabo